warkii ugu weynaa uguna farxadda badnaa ayaa u soo yeeray dadka sc khatumo qaramada midoobey oo taageertay halganka sc khatumo xilli somalilan hanjabaadyo iyo amaro culus la duldhigay laguna amray inay ciidamadeeda kaga saarta deegaanada sc khatumo muddo kooban haddaba ilaa intee ayaa loo qabtay ciidamada somalilan inay ku banneeyaan agagaasi xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo taageeray go'aankii qaramado madoobay sidoo kalena ballanqaadyo waaweyn u sameeyey garaahadada dhaqanka ee c c khaatumo xilli muuse biixi oo ka carooday go'aankii uu xasan shii qaatay iyo ra-isul wasaare xamse cabdi barre dabaaldegyo waaweyn oo calanka khatumo staide oo isqabsaday magaalooyin badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaanu gudo gelinse fadland muuqaalka laigtaabo una sii sheergaraa saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshadan ugu soo biira daawade hadday tahay markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan warkii ugu weynaa uguna farxadda badnaa ayaa usoo yeeray dadka sc katumo iyada oo qaramada midoobay ay taageertay halganka dadka sc khatumo ee muddada afarta bilood iyo barka ah dagaalka adag kula jira ciidamadaha maamulka somalilan kaasi oay ku diidan yihiin kasiimid ahaanshaha maamulka somalilan oo doonaya in si awoodah uu qayb kaga dhigo dadka sc isagoo ku andacoonaya in sc ay qayb ka tahay dhulka uu ingiriiska siiyey maamulkaasi waxaana warkan soo yeerayaa muddo afar iyo labaatan saac gudahooda uu yahay warkii ugu farxada badnaa iyadoo dabaaldegyada ay isqabsadeen magaalooyinka qaar calanka khatuma staite waxaana go'aankan lagu amray inay somalilan muddo kooban ciidamadeeda kaga bixiso aagaga kala duwan ee gobolka sool iyo sidoo kale deegaanada sc waxaana lagu amray in si dhaqso leh muuse biixi ciidamadiisa uu kala baxo halkaasi sidoo kalena dadka s c loo go-aankooda markaasi looga leexdo ooiyagoo go'aanka ay lahaadaan sidoo kalena lagu taageeray go'aankaasi sidoo kale waxaa xigay go'aan kale oo isna farxad badnaa kaasi oo madaxda dalka xasan sheikh iyo raisul wasaare xamse cabdi barre ay soo dhoweeyeen in somalilan ay faraha kala baxdo dadka s c maamulkooda sidoo kalena ciidamada maamulkaasi ay gebi ahaanba dhulkaasi banneeyaan iyo madaxweynaha oo kulan cashisharafa ah xalo u sameeyey garaadada dhaqanka ee ku sugan magaalada muqdisho ayay war faraxadle u sheegeen iyaga oo ku yidhi waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno sida ay golaha ammaanka ee qaramada midoobaba aan u gudbina xogtiinna iyo sidoo kale gaboodfallada iyo dhibaatooyinka ay somalilan halkaasi ka geysatay waxaana garaadada dhaqanka sidoo kale la hordhigay go'aanada kaga aadan dhisida maamulkaasi iyo sidoo kale sida laga yeelayo haddii somalilan ee ciidamadeeda halkaasi kala baxdo waxaana taasi ay ka dhigtay in muuse biixi uu aad uga caroodo isaga oo lasoo warinayo inuu doonayo inuu tallaabooyin kala qaado oo ku aadan in uu ka soo maro dhanka iyo sidoo kale jabuuti waxaana taasi la sheegay in xilli horeba uu khilaaf xooggan ka taagnaa waxaana warkan noqonayaa kii ugu weynaa ee scc usoo yeera golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaana go'aankan waxa u ka nexiyey madaxda maamulka somalilan ougu horreeya muuse biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ku sugan magaalada muqdisho xildhibaanno iyo sidoo kale wasiira kasoo jeeda beesha dhexe ee somalilan ama beesha isaaq kuwaasi oo waday go'aanno ay doonayeen in lagu beddelo go'aanka garaadada dhaqanka ee muqdisho jooga iyago oo lacago ku bixinayay balse mar qura waxaa ka weynaada warkii kasoo yeray qaramada midoobe ee lagu taageeray halganka dadka c c sidoo kale somalilan ayaa loogu hanjabay in lagula xisaabtami doono gaboodfalladii iyo dhibaatooyinkii ay halkaasi ka geysatay sidoo kalena ay yihiin wax cad go'aanka qaramada midoobe ayaa yimid iyo kan dowladda dhexe ay ku taageertay dadka c c kadib markii madaxweynaha maamulka somalilan uu dhegaha ka furaystay odayaal dhaqameed ka yimid koonfur isaga oo gebi ahaan baa diiday in wax wada hadala uu la galo garaadada dhaqanka kaasi oo lagu yeelayo go'aanada si, si wada hadal la isugu yimaado ciidamadiisan uo halkaasi kala baxo balse muuse biixi ayaa sheegay intaasi aysan habeen iyo maalinba dhegtiisa mari karin go'aanka qaramada midoobay ayaa keenaya haddii uu muuse biixi ciidamadiisa kula bixi waayo muddada loo qabtay in ciidamo ka mida dalalka deriska ah ay halkaasi iman doona ay doonaan sidoo kalena ay la wareegi doonaan goobaha ay ku sugayihiin sidoo kalena ciidamadaasi ay ku amri doonaan inay halkaasi banneeyaanhory waxaa loogu soo diray dalal ee qeyb ka ahaa dhadhaxaadinta iyo sidoo kale dejinta xaaladda magaalada laascaano duleedkeeda waxaana dalalkaasi ka mid ahaa etoobiya iyo sidoo kale dalal kale kuwaasi oo gudbiyey go'aano ka dhan ahaa muuse <muchos> biixi iyo maamulkiisa in duulaand iyo dagaal adagba ay kusoo qaadeen dadka acc warkan kasoo yeeray qaramada midoobay ayaa noqonaya mid aad uga caraysiiya madaxda maamulka somalilan kuwaasi oo xilligan qaadanaya tallaabo ay aad u adag tahay taasi oo lasoo warinaya inay keeni karto in maamulkaasi lagu soo rogo cunaqabatayn iyo sidoo kale in laga joojiyo lacagihii uu ka heli jiray dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha kale ee dhaqaale ahaan maamulkaasi garab istaagi jiray maamulka somalilan ayaa aaminsan in xoog uu ku soo ceshan karo deegaanadii gacantiisa ka baxay ee markaasi dadka c c khaatumo kaasi oo ka xilligan uu meel waraagsan maraya dhisida maamulkaasi warka ka soo yeeray qaramada midoobay ayay si weyn usoo dhoweeyeen garaadada dhaqanka ee ku sugan magaalada muqdisho iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee xilligan kusugan deegaanada kala duwan ee dadka sc iyago oo si aada u taageeray sidoo kalena soo dhoweeyey waxaana dhowr jeer ay horay muuse biixi si toosa iyo si dadbanba ay ugala hadleen inuu ciidamadiisa halkaasi kala baxo sidoo kalena wadahadal ay go'aanka ku gaaraan balse warkan ku aadan amarka qaramada midoobay ayaa muuse biixi iyo ciidamadiisaba ka dhigaya in muddo gaaban ay halkaasi ku faarujiyaan dagaalo culculus ayaa ka dhacay duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dagaalkaasi oo muddo afar bilaa ka socday waxaa ku geeriyooday boqolaal dadah labada dhanba kuwaasi oo ku dagaalamay halkaasi gawaari dagaal oo waaweyn ayaa laga gubay maamulkaasi saraakiil sarsare ayaa kaga dhimatay taasi ayaana keentay in maamulka somalilan uu hogaaminayo madaxweynaha mayalka adag ee maamulkaasi muuse biixi uu ka sabri waayo saraakiishii halkaasi kaga dhimatay sidoo kalena gawaaridii dagaal iyo sidoo kale quwaddii ciidan ee maamulkaasi uu muddada soddon sanna a dhisayey xooggoodii halkaasi ay ku burburtay isagoo sheegay in laas caanood keliya uu dhiibi karo ingiriiskii shala siiyey taasi ooy garaadada dhaqanka aad uga caroodeen keentayna in dagaaladan xooggan ay halkaasi ka dhacaan wixii xoga ee ku soo kordha xaalada magaalada laas caanood iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca xog walba iyo xaalada deegaanada sc ayaan kula wadaagi doonaa daawade haddii aad nagala socoto bogga facebookka fadland falowdheh haddii aad nagala socoto youtubekane fadland sabskribe taaba oo nagu soo biir warqaad for mar walba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey